Berbera iyo Barisamaadkii waa jamciyad ka shaqeysa arrimaha khayriga ah, waxaana ku boohoobay dad kala yira reer Berbera. Waxaa xaflada daahfurka lagaga dhawaaqay magaalada Berbera 2018. Berbera iyo Barisamaadkii waxaan idin soo gudbinayaa salaan aan idin ka sido bahwaynta Berbera iyo Barisamaadkii. Taa haddaan ku gudbo ahdaafta loo sameeyey, sida walaalkeenna inoo sheegay, waa charity, waa waxa weeyaan gargaar. Gargaarkaasoo dhowr meelood ku salaysan. Annagu haddaanu nahay Berbera iyo Barisamaadkii, markaan leeyahay annagu, yacni inteeda uusumaan ujeeda, looxabda halkaa ku qoran ahdaafteedu weeye ninkii carabi akhri kara, ninkii ingiriisi akhri kara. Runtii shirkeenan caawa wuxuu daaran yahay daahfur aan u samaynayno charity-ga Berbera iyo Barisamaadka. Oo xafiiskeedii laga furay maalinka maanta aynu joogno magaalada Berbera. Rag iyo dumarba aad iyo aad baan u salaamayaa. Alxamdulilah, bacda juhud juhud kathiir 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 caawa waxaanu soo gabagabaynay inaanu ilaaminno. Markii hore intiinuba hawsha wadawadow iskula wareegayso Berbera iyo Barisamaadka, laakiin maanta reer Berbera iyo Barisamaadka iyo member isko dhami arrinkii gacmaheennii baynu ka saarno, laamigii baynu iskeen la gaadhsiinayaa. Waxaa ka jawaabaysaa erega raacsan meesha Berbera oo qudhamahay Berbera iyo Barisamaadkii baa leeyahay. Dadka halkani waa Berbera iyo Barisamaadkii, waa Berberadii qaaradeeda qudaaradu hor dareeri jirtay. Qudaaradu waxay barwaaqo kale. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno daahfurka iyo weliba ku dhawaaqidii jamciyaddaasi, aynu u gudubno waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi ay shaqaynayeen. Aynu ugu horreysiino cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera iyo waxyaabihii ay ka qabteen. Cisbitaalka dhimirka magaalada Berbera waxa ay ka qabteen furaashaan loo qaybiyey dadka ku jira cisbitaalkaasi, lacaga kaash ah u la gaarsiiyey, xoolo loo qalay, aratir la siiyey dadka bukaanka ah ee ku sugan cisbitaalka dhimirka ee Berbera. Sida oo kale waxa barbar socota dadka dhimirka wax ka qaba ee guryaha ku xidhan, oo iyagana jimciyada daryeel joogta ay siiso dadkaasi guryaha ku xidhan. Oo maanta halkan ku wareejinaysa 12 neef oo ah ulxadi oo cisbitaalkan dhimirka ee Berbera iyo cisbitaalka guud ayaa loo kala qaybinayaa. Lixina waa cisbitaalka guud, sanna waa cisbitaalkan dhimirka. Santihiin xoolaha ulxada ee ugu tala gasheen walaalihiina maskaxda ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka dhimirka, iyo walaalihiina kale iyaguna bukaan jiifka ee jiifa cisbitaalka medicalka iyo surgicalkaba. Aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinayaa maanta ugu horreysa keenteen. Hore waxaa maalintii u keenteen dharkii ciidka oo ugu talagashan dadka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka dhimirka. Mar walbana waa soo xustaan, waa ka war haysaan hadday ciid tahay iyo haddii kaleba. Waxaa tihiin dadka garab taagan ee mar walba la shaqeeya cisbitaalka. Waxaan mar walba idinka mahadcelinayaa aad iyo aad idinka mahadcelinayaa sida usoo xusteen walaalihiina maskaxda ka xanuunsanaya. Cisbitaalka guud ee degmada Berbera isagana waxa ay la qabteen kontainer ay ku jiraan qalab caafimaad oo ay goobtaasi soo gaadhsiiyeen. Kontainerkaasi ayay ku jireen adeegyo kala duwan oo ah qalabka caafimaadka lagaga shaqeeyo, sida sariiraha bukaanka la dhigo, sariiraha qaliinka loo isticmaalo, iskaanka la saaro uur ku jirta, kamarada loogu eego uur ku jirta. Kontainerkaasi ku jiray ayaa la gudoonsiiyey xoolo dadka loo qalay bukaanka ah ee ku jiifa cisbitaalka
degmada ee magaalada Berbera. qalabka yaryar oo dhana la isticmaalo ayaa ku jiray oo xaqiiqatan ah kuwa noogu dhibka badan leh marka isbitaalka Berbera laga hadlayo accidents badan baa ka dhaca haddana kuwa waxaan aad iyo aad iyo aad u isticmaalaa marka waxyaabaha infusions ka mid yihiin ay ka mid yihiin goosta ay ka mid yihiin maxuu ahaa bandage-yada goosta waxa emergency-ga loogu talagalay consumable yiraahdo consumable yiraahdo la isku wada taro aad iyo aad baan ugu farxnaa deeqday noogu jiraan waa kuwan OPD-ga dambaan u qaybinay oo tan lagu jiifo halka waxaanu keenay lix xagga kalena lix tena aad markana waanu dignay sarirta halka wasay kana waa dhinacii dumarka sariirihaanu ka soo gurnay weeye iyo emergency-gii waarkiiba dumarkii jiraan laakiin halkan waa halkii hore lagu siiyey operation-kii lagu sii eegayey taasina ku jirta kuwa lagu soo riixo halkana laba hablood baa u shaqeynaya habli iyo xaq dhinacii dumarka ka shaqeynaya waxa weeye kuraasida halkan waa halkii dhiigga lagu qaaday waa blood bank-ka kuraasida mid baa noola socday containerka weydika arkaya wuu ku shaqeynayay imanka dhiiggii buu ku qaadayay marka waxay idinka warrami doonaa kulli dhammaan jaacbaydinka warrami bacda salaan haddaan warbixin kooban idinka siiyo qaybtan bankiga dhiigga iyo runtii caawimadii ay soo gaadhsiiyeen Berbera iyo Bari Samaadkii ilaahay ka jisaa siiye kulley horta way jiraan dhowr shay oo igaga soo hagaaga ka qayb ahaan marka waanan ku shaqeynaa si fiican xaaladiisu xun tahayna waxaan u sii gudbinaa OT-ga ayaanu sii gudbinaa halkaasu xaaladiisu emergency-ga uu ku galaa waana sariir aad iyo aad u fiican xagga dhaawacna u fiican waxaa horraa u kacaysaa oo taa meeshii safety-ga u kacaysaa qofkii si toos ah u kacaysaa qof keliya kacayn ka reebta labadaba dalacdo ayuu qof keliya isagu kacaynayaa haddeeto aad buu noo fiican ol weyn buu kursigaas noo qaban lahaa markaanu liiska ku aragnayna aad iyo aad baan u faraxnay aad iyo aad baan u faraxnay marka waxaanu jecelahay inaad imika sawir ka sii qaadataan nooca xagga ka shaqeynaya haddii ilaahay ka dhigo alaabtii aad soo dirteen waxaa naga soo gaaray mashiinkan oo ah ultrasound machine oo kii intan uur ku jirta iyo waxyaas oo dhan lagu eegayay mashiin aad u fiican si fiicanna u shaqeynaya waxaa kalena soo gaaray endoscopy machine oo kana isagana weli maanaan howlgelin laakiin insha allah qalabkiisii sanoo muuqata waa u dhammaystiran yahay waanaanu howlgelinaynaa haddii ilaahay dhaahdo waxaa kalena soo gaaray sariir ah tea operation beerkii qalinka lagu sameynayay waxay noo taalla xagga istoorka ayay taallaa oo xagga istoorkana sida ku xarinaa qaybta qalinka marka saddexdaasoo saddex shay oo muhiim ah ayaana soo gaaray waka marka qaybtii waxaanu keennay incubatorkana ku jiray incubatorkiina waxaanu u keennay qoladii delivery-ga baanu u keennay si insha allah ilmuhu markuu dhasho jaajkii waadka priyatriga ee ciyaalka konteerkii u dambeeyay waxaanu saarnaa saddex sariirood iyo waxaanu saarnaa laba tarooli ayaanu saarnaa masha allah waan fiican tarooligan la riixay ee dawada lagu bixiyay la saaro ayaanu saarnaa masha allah hawshna si fiican baa noogu socotay aynu u gudubna dadka waayeelka ah ee ku dayacan magaalada Berbera iyo weliba agoomaha dadka waayeelka ah aan haysanin hooy ay galaan iyo waxa ay quutaan ee ku sugan gudaha magaalada Berbera waxa ay Berbera iyo Bari Samaadkii ka caawiyeen adeegyada nadaafada in loo mayro iyo guryaha ay degaan oo loo suura geliyo caruurta agoomaha ah muddo saddexii sano ee u dambeysay ah Berbera iyo Bari Samaadkii waxbarashadooda caruurtaasi waxa ka dhigta madaariista iyo maxaa'iida islaamiga ah ee magaalada Berbera waxa ay gacanta ku hayeen iyaga oo siinaya madaariistaasina ka bixinaya xilliyada ciidana xaqal ciidada siinayay dhar loo qaybiyay caruurtaasi weliba agoomaha ah gacanta kuhayno muddo dheerna gacanta la waayey haddii aanu malcaamada ka bixinno iyo haddii aanu xaqal ciid u keenno
يادي وحي كلا عن طريق ربع عن طرو وحويان بربعات هذي تبغوا سؤاليان مجال زودي بالبري بري سما هذي تبغوا قرعة عن تقوم عيسو عصبة الله ده كويسة جيل مجنون كويسة كوا كلا حنو سنة يدي بركي سوق شوي كويسة تذكر تجرب تجرب سبب وحي أي هيدين كلام أنت ما هيدين أيام تذكر حنو سنة وحي وترك هذا وتر أيام وحويان جارتي أيدو كل يدين oo hoosii halkan ku barbaartay si aan horobay ku soo sheegay ilaahayagana jazaaygooda hasiyo ya aloo jow dacindo ta insha Allah billahi kariim en kulli cusubta hal mar doonaa imi ka jaalti hal mar doonaa imi ka jeelka maanta ma la kulmayna dhalinyaro barakeysan oo ku jira maaragtay malcaamadaha iyo madarista iyo macaahida magaalada oo ah agoomihii ku jiray macadka xira iyo agoomihii kala dhiganayay macahad barbara culuumi sharciyata wa luqa alcarabiya هي مدرسة أفلح وحا كلان كيغا ما أنت عن دونين عن لقيف صنع عيدة و ما ركتي يدا ما أنت أي تهي رمضان دمات كيدي أي ما ركتي أي كتر دور عشي نوغا هدنتي إن أنو لقيف صنع أو حوغاي روح حق العيدة هاي نسو قارسيا ولا ليه الرد بربري يبري سماد إن أنو ما أنت هالك نقو قيب إنو إلهي نوحا كرتين يا walaalina muhsininta ay soo bixiyeen ilaahay khayr idin ka siiyo walaalina agoomaha ah ee aynu kafaalo qaadanay waxbarashadoodana inuu iyagana ilaahay ku anfaco oo ilaahay tabaaraka wa tacaala ku anfaco saasaan idinku ducaynaynaa haddaad tihiin qolihii reer berbera iyo beri samaad maanta waxaa runtii farxad weynoo ah iyadoo ay ragga malcaamada halkan maanta nala jooga qaarkood soddonkii jis ay xafideen oo ilaahay tabaaraka wa tacaala u fudaydiyey juhdigaana raggii iyo hablihii ka qayb galay inay maaragtay ay tamuyniyaan waxbarashadooda in ay iyaguna ay khayr ku leeyihiin waanu idiin ducaynaynaa ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr iyo barako ayda siiyo waxaan marka u horeysa maaragtay aan doonayaa inaan idiin magacaabo magacaaga faan Saddam Maxamed Ismaaciil Saddam Maxamed Ismaaciil oo dhowaan ku guuleystay inuu soddonka jis dhameeyo oo maaragtay soddonkii jis markii uu dhameeyana musaabaqadii qur-aankana guul weyn ka soo hooyey wax runtii lagu faano oo runtii lagu faano weeye idinka qoliyihiinii bixin jiray fiigii malcaamada ama macadka wax ka dhiganayay qolihiinii fiiga ka bixinayeena waxaa ku faantaan weeye ilaahay agtiisana maalinta yowmal qiyaame waxaa la hortegi kartaan alla ku tugi kartaan weeye waan idiin mahad celinaynaa mar labaad Saddamna waxaan uga rajaynayaa maanta dariiq toosan buu qaaday ilaahay baa u fudaydiyey qur-aankii saddexdii sano ee u dambeeyeyba bilaha Ramadaan waxa ay berber iyo beri samaadkii dadka danyarta ah oo dhan 400 oo qof u qaybiyeen cuntooyinka la quuto waqtiyada Ramadaanta arrintaasi waxa gacan weyn ka geysatay sidii berber iyo beri samaadkii sheegeen dawladda hoose magaalada Berbera dadka bukaanada ah ee la caawiyay waxa ka mid ahaa hooyooyin qalliin loogu sameeyay dhakhtarka weyn ee Hargeysa saddex qof oo qalliin indhaha ah loo sameeyay tiro kale oo iyagana iminka gacanta lagu hayo oo xaaladooda caafimaad in wax laga qabto habeenkii iyo maantii walba markaa salaada tukado waa ducaya waxaan ku ducaynayaa dadka jannada loo sameeyey janno waa naloo sameeyey janna naloo sameeyey ilaahay amarkana ilaahba iskale idinkana habeenkii markaa salaada tukado waa ducaya waxaan ducaynayaa waxaan ku ducaynayaa dadkii waxa u naga qaaday meeshii naga qaaday loo hagaajiyay
إنها نوجة حياة مقالة ماشا نوجة بيا شولي قال نوجة مقالة نوجة حياة وحنا صوب وخاني حليم عمر شراء وكم ذا إن دتك أي عوش سمافلك أو فلسي المداشة بربري برسمات أمي عدو الله سوق مركز سوق أبي الله يقانا بي بي أس إن حليم عمر شراء مركي وحلو سمي قلتانا حق إنها يحرمنا كلا إن مركا انت عبيرك حتى يسبد الكاس وهذولن كتا وحي وحاسي سوكر لي وانا مركا وهاري دبات وحي لي سوكر لي خير يا بركو مكرتي مركا انا ما انت وحنتاقنا ما شاء الله بنتاقنا انا اني ما انا حق مساجد دا بربرا ايا بني سماتكي وحا اي مساجد دا مقالة دا بربرا اقايبيين حلقي لغو جري حانو كباان اي كورونا فيروس qalabka lagaga hortago corona virus iyaga oo waliba dadka masaajidadaasi masuuliyiinta ahna tababar ku siiyay sida qalabkaasi loo isticmaalo berbera iyo barisamaadkii waxaanay waxaalay salaatu wa salaam wa amray in masaajidsmaha masaajidada iyo in lana nadiifiyo lana udgoonaysiyo wuxuu ku tusayaa arrinkan maanta ay u kaceen tiimkani ama ururkan berberay berisamaadkii ee ay ka fuliyeen degmada berbera dalka oo dhanna aynu u soo jeedinayno inay ku daydaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam bedelkeeda uga dhigo inta uu hayana ilaahay inuu ka dulqaado maanta kuwa gaaladan ilaahay hanuun uga dhigo ayaynu ilaahay ka barinaa intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa ururkan culimada ah ee berbera iyo berisamaad run ahaantii waa rag ehel cilmi ah waa rag waxa la odhan karo waa urur caalami ah meelo badan oo caalamka ka mid ah ayay joogaan imika saddex qof baa nagala jooga laakiin meelo ka badan ka mid a caalamkay joogaan oo fara badan waxa weeye dhaqaalaha ay ku bixiyeen maaha waxay hay-ad ka soo qaadeen iyo waxay laga soo qaaday iyo wax dowlad laga soo qaaday waa waxay jeebkooda ka bixiyeen oo khayri ah oo iyagu garteen maanta dhibtaa jirta inay kaga qayb qaataan gurmadka walaalahood loo gurmaraya maanta xanuunka lagula dagaalamayo xayaana waxa weeyaan in barbar kale garab ilaa garab la is ag taagnaado sida maanta berbera iyo berisamaadkii waxay isu taageen inay fikraan ay dhahaan hawshan in lagu soo habsatay adduunka oo dhan ku habsatay xaggee baynu ka gallaa xaggeynu wax ka qabannaa waxay isu taageen wallaahi bahalku hadduu nadaafadii ku fadhiyo iyo kala fogaanshihii uu laga maarmi waayo in la kala fogeeyo dadkii iyo in nadaafadii la kiciyo inay la yimaadaan ashyaagii ama fikirkii ay ka asaasmisay xanuunka lagu dilayo lagu gowracayay waynu gowracaynaa waxaynu ku gowracaynaa inuu meel fadhiista waayo nastaciin calaa umuri dunya wadiin marka hore ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala marka labaad waxaan aada iyo aad ugu mahad celinaynaa ilaahayna subxaana wa tacaala uga baryaynaa muxsiniinta berberiya berisamaadkii dadka walaalaheena ee mar walba caawiya walaalaha masaakiinta ah ee dadka reer berbera oo inoogu daray sanadkan qorshaha ku daray maadaama xanuunna ay jiraan in masaajidada nadaafadooda daryeelka agabkii daryeelka nadaafadda inay masaajidada ka qayb galaan iyadoo la ognahay masaajidada taraawixdii iyo tahajudkiiba laga joojiyey haddana masaajidku wuxuu ubaahaya nadaafad mar walba masaajidku da waa nadaafad waa daahir weey aan halkan u mahad celinaynaa ilaahay baa mahadle marka hore mar labaad qoladan berbera iyo berisamaadkii oo runtii mar walba kaalmada la daba jooga dadka baahan ee gargaarka u baahan ee degan berbera oo ka soo jeeda asalkoodu uu yahay ciddii berbera deganayd oo aan u kala haybsoocin reeraha ay yihiin iyo cidda ay ka soo kala jeedaan aan u kala haybsoocin
oo wixii reer berbera ahaan jiray magacooda ku shaqeeya waxna ku siiya. Aad iyo aad ayaan marka hore ugu mahadcelinaynaa beryihii hore raashimada iyo dharka iyo kolba wixii ay keenaan bay keeni jireen. Maantana xaaladaha jirta waxaa ku kallifa waa inay masaajidada daryeelkoodii iyagana ay ka soo qayb qaataan, kuwaasoo mar walba masaajidka daryeelkiisa iskaga baahan yahay oo muddadan gaaban uun keliya aanay ahayn kolleyda masaajidka in maxaan ku dhahdaa wax lagu taro masaajid oo qalabkooda loo dhigay iyaduna ay tahay midan. Aad iyo aad usoo dhoweynayno, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa qoladiinna aadka ugu mashquulsan oo sanadkan uu nala joogo Suleybaan uu nala joogay oo raggii kale oo dhanna ee wakiil ka yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dheerayd, iyagoo haddana dadkii awalba ay kaalmada siin jireen ay ku wareejiya ay siiyeen, iyagoo markaa inta ay sidaan in la eeg ama in ka badan dowladda hoosena ku dari jirtay oo iyagoo isla kaashanaya dadka, iyagoo aan muujinin oo nadhanin heblaayo iyo heblaayo ku dul fadhiiso kartoonkan ku fadhiisa iyo kartoonkan ku fadhiisa alaabtan aan isku sawirin, inay qof walba aqalkiisa intay saqda dhexe garaacaan liiska kii oo lahayo lagu siiyo halkeeda loogu geeyo, qofka albaabka albarka laga furoon raashinkana ay u dhigaan oo ay tahay inay siraystaan ay qarsadaan sadaqada ay bixinayaanna ay tahay mid qarsooda ay ku bixiyaanna ay tahay oo raashinkiina sida ay u soo bixiyeen. Tan masaajidana ay maanta saa ugu deeqeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celin. Berbera iyo beri samaadkii sidoo oo kale muddadaasi ay shaqaynayeen waxyaalaha ay ka fuliyeen magaalada Berbera waxaa ka mid ah kafanta lagu xiro meydka oo iyadana ay keenaan iyagoo ciddii u soo doonataba si lacag la'aana ay u siiyaan. Berbera iyo beri samaad waxay xafiiskoodii labaad ka furteen magaalada London iyago oo isla sanadkan shahaado sharaf ku maamuusay maayirka magaalada Berbera iyo bara saabka gobolka Saaxil oo ay ku maamuuseen wada shaqaynta buuxi mas'uuliyiintaas la leeyihiin. Anigoo ah Cabdirasaaq Cali, chairmanka BBS, waxa aan jeclaysaa halkan inaan idinku soo gudbiyo warbixin yaro gaaban. Waxqabadkii BBS waxa aynu qabanay intii aanu xilka haynay, annagoo ka dambeyna work programkii aynu soo dhiganay markii ugu horreysay aanu shaqada qabanay xilka, iyagoo himiladeennaba ahayd sideedaba inaanu dadka waxtarka dadkeenna jilicsan aynu waxtarro reer Berbera. Waxa ugu horreeyay ee aanu qabanay sanadkan intii aanu xilka haynay waxa uu ahaa inaanu cunto gaadhsiinay jeelka dhimirka, iyagoo ay naga soo dalbadeen bishii Oktoobar bay ahayd. Taa waxaa ku xigtay in kormeer lagu soo sameynayay dadka laba qof oo mid odaygii indhaha usoo jeexinay iyo islaantii xanuunsanaysay oo iyadana inta laga soo qaaday Berbera harkiisa la keenay oo loogu sameeyey camaliyad, oo ilaa intii ta camaliyada loo sameeyey ilaa intii ay dhakhtar ka baxaysay la waday, odaygiina in la geeyey dhakhtarka Burco oo isagana indhaha loo soo jeexay oo muraayad loo iibiyey oo dib loogu soo celiyey Berbera. Kuwa waxa raacay islaan iyadoona qof dabaro weyn oo meel ku darameysnayd magaalada duleedkeeda sidii ay inoo soo sheegeen, oo aynu iyadana kasoo kaxaynay meeshii oo dowladda hoose ilaahay hagijisaa siiyey ay iyaguna ugu tabaruceen guryahan ay danyarta u dhiseen inay guri siiyaan. Intaas markii aynu soo dhaafnay waxaa aanu bilownay tirakoobkii agoomaha iskuulladii macaahida inoogu jira afar macaahad bay inoogu jiraan ardaydu, tiradoodu ay noqotay 77, iyadana liiskooda aanu soo dhignay madasha hore. Taa wixii ka dambeeyey waxaanu bilownay iyadana shaqo howl badan oo liiskii rabadaanta la quudin lahaa reerihii sidii loo tirakoobi lahaa. Howl badani ay ka qabteen maasha allah, dadka inta laga saari deynta lagu kordhinayo iyo shaqo aad iyo aad u fara badan ay ahayd. Taasina way alxamdulillah way soo dhammaatay, waa la soo dhameeyey, sidaasaa dabadeedna loogu howlgalay quudintii rabadaanta. Waxaa rabadaantii aanu quudinay haddaynu BBS nahay 200 iyo 2 qoys
إلهي هكي جزايسية إذا دولة حسنة إذا أولي قيد بنا لقرب تاقنيد وحترك إيو أي إذا روحا إيكو درثي لما بقول أوقوي سوكالي سيزاس وحا إيكو نقضين تدكي أنا ربضات قوذني أفر بقول إيا لما قويس وأنا سينا ربضان تي راشيكي ربضان بشا ربضان أولا وحان آدي آدو قمهد نقيا مدرسة حبنها بي بي اس وصيد دقدقة هي ونمركي ربضان تدبدي دي الليس أسميي وتبرعات وفريدتك أقوامهاس حق العيد كودين سيدين حق العيد يارد بيرو وصمين لحي تاسنا والهرقلي وينورد باطي العقق رسم إلى صدح بقول صدح كوني الله بقول الله يا أرد بيل إيه حق العيد اللوسي عرطاس waxaa kala oo iyaduna xusid mudan walaashin safiya fred in ay u soo dirtay lacag gaar ah oo lagu aratiro xaqalciid lagu aratiro dadka dumarka ku jira dhakhtarka dhimarka jasaalaha alfikheer iyaduna aad bay ugu mahadsan tahay intaa markii aanu ka soo gudubnay waxaa aan isla garanay wacyigelintan waddanka ka socotay ee cudurkan coronaviruska ee dunida saameeyey inaanu ka qayb qaadano ayaanu is tusaalaynay sidaanu isu tusaalayno waxay ahaydeen wax practicala qabano dowladda iyo wacyigelinta raadiyada iyo idaacada iyo magarafoonan bay la wareegeen oo faraxasha iyo waxoodu waa hadal laakiin wax practicala oo ay qabteen baan jiray annagu waxaanu dabeedda isla garanay inaynu wax practicala qabano oo meelaha ugu tajamucaadka ama dadku ururka ugu ururka badan leh sida masaajidada aanu saaro xoogga soddon masaajid ayaanu tusnay sidii waxaan u yibinay qalabkii tii lagu buufinayay dhulka lagu tukanayo masaradii afeerkii waxaasoo dhan si aanu practical ayaanu u tusnay jazaakumullahu alla khayr yani imaamada masaajidada berbera aada bay nagala jaan qaadeen oo ay u qaateen wacyigelinta dhalinyaro badan oo iyaguna masaajidka ku xidhan oo fiican ayaa iyaguna markiiba nala qaatay oo hore ballaadhiyey waxqabadka sida wax loo qabanayo masaajidada kale ku fidiyey anu taraba soddon masaajid ayaanu hawshaas ka qabanay hadaanahay b b s taasna waanu si wanaagsan ayay noogu soo dhamaatay insha allah bidlahi karim waana socotaa halkii dad badan oo kasii aanba qaaday baa jira waxaa intaas aan raacinayaa halkan aan uga mahad celinayaa mahadnaq ballaaran aan u jeedinayaa maamulka gobolka saaxil bara saabka meyarka iyo shaqaalaha dowladda hoose oo ilaa iyo maalintii b b s la aasaasay garabka midig noo ahaa hiil iyo hoobinala garab taagna oo wax kasta oo aan ula tagno oo khuseeya waxtarka dadka gobolka ee jilicsan aad ugu dheganuglaa wax badana nala soo qabtay marka waxaanu garanay inaanu siino saddex diriic oo aan ugu talagalay guddoomiyaha meyarka iyo shaqaalaha dowladda hoose saddexdaa diriicna waanu guddoonsiinay maamulka aada way u mahadsan yihiin waxay aynala soo qabteen meel haddii aanay maamulka jiraa wax kula qabanaynin ma aha wax badani kuwa qabsoomi maayaan haddaan gacanta lagula qaban aada bay u mahadsan yihiin ilaa intii ay b b s jirtay waxqabadkooda iyo sida taageerada buuxda ay noo siinayeen baanu aada ugu mahadnaqaynaa waxa aan intaas raacinayaa yaro gubaabaha b b s xubnaha b b s waxaan
ولقيهم بدي واحد مش أفرن وخيرات وخير وصمفل ووح آخر إنه تجا صدقة تذكرينا أو نول وأنت كنا الله وياه وحتر النقطة وحأرجين يأتي إنه شري مك واحد مدين إنه سكت هجني يعني ليفل مال يعني كقوزنا مثلا لو بقوله قيس بشهر رمضان وحأرجين يا إن شاء الله بيد الله الكريم مستقبل كين إنه أنت كسيكر للنهاوشة أو إنه واحد أو كذا إنه قبلنا وحيابه فضلنا إنه نمشي البرنامج سأي نوفل إنه إنه كده دهلو هذا واردكم بعدنا قيا أول ويسد أودد عشان عدوم هستين لبنان حبناها مضاشة بي بي إس